الله ما انت عيانتا ايو ايد وانا قسن الله ما انت عيانتا ايو ايد وانا قسن الهي نسي يسقاك وبالي الهي نسي يسقاك وبالي daawadayaal hadda waxaan joognaa garoonka imaraadka ee bariga caasimadda hargeysa waxaan ku jirnaa munaasabada ciidul carafa mid ka mid culimada reerinta iyo faraxa runtii aynu isugu soo baxnay inagoo runtii wixii camal aynu soo qaban karayna soo qabanay ilaahay inagana haynoo dambi dhaafo inagii iyo waalidkeenbana kuwa dembigooda dhaafo allah ka yeelo ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash allahayna uu gaadhsiiyo waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer somaalilan iyo guud ahaan dadka islaamka ah meel kasta ay joogaanba ilaahay waxaan uga baryayaa maanta maalinteeda iyo maalmo badan oo ka dambeeyaba in ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waxaan u dardaarmayaa in la daa'imo oo la laasimo cabsida ilaahay ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi wallow istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa haddii aad ku toosnaataan dariiqa xaqa ah ee runta ah ee saxda ah haddii aad ku toosnaataan ilaahay subxaana wa tacaala roob dhibcawaawin buu idinsiinaya taa macnaheedu ay tahay inaan faqri iyo waxaa gaar usii salaamayaa dadka ku nool somalilan dhammaantiin waxaa kaloo anigana sii salaamayaa faamilgeyga iyo ehelkeyga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteyda dhammaantuunba waan salaamay waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay naga aqbalo salaada iyo ciidda allah naga aqbalo waxaan u ducaynaa dadka muslimiinta ah ee meel kasta ku dhiban intooda bogtan waxaan leeyay ilahay ha shaafiyo inta caafimaad qabtana ilahay caafimaadka u saadiyo khilaafka iyo khalkhalka ummadda muslimiinta hayana ilaahay ha kala saaro faarax abdullaahi cabdiraxmaan iyad munaasabada ciidda adoo ka faa'iidaysanaya salaamaya waxaan dhammaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan si gaara u salaamaya faamiliga hooyada iyo aabbahay macaan ku sugan gobolka sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antu bilkhayr magacaawalama magacaygu cabdinaasir cabdullahi cabdi cabdinaasir iyo salaam sa munaasabada ciidda adoo ka faa'iidaysanaya ugu horeyn alxamdulilah ilahay waa mahadle ilahay baan mahadcelina caafimaad nagu soo gaadhsiiyey idin marka koobaadna waxaan salaamayaa faamiligeyga hooyadii aabahay gaarurteyda marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda dhammaan ummadda muslimiinta waxaan hambalyo u diriyaa ciidda ciiddeeda gaar ahaan reer somalilan waxaan leeyay insha allah sanadkaaskiisa alla bashbasha barwaaqaha nagu gaadhsiiyo asalaamu calaykum bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah marka hore dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaanba waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal khaasatan waxaan aada ugu hambalyeynayaa ummadda reer somalilan kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba iyo ummadda soomaaliyeeda dhammaantoodba waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr khaasatan waxaan salaamayaa hooyo iyo aabo jooga magaalada oodweyne gobolka daadmadheen waxaan idin leeyahay ilaahay subxaanah wa tacaala cimriga iyo camalkaba ha idin barakeeyo iyagana waan hambalyeynayaa dhammaan khiyaarta iyo ehelka iyo asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada iyagana waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga gaar ahaan hooyadii aabaha iyo caruurteeda iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan gaar ahaan ummadda reer somalilan aada baan u salaamayaa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashii barwaaqaha inuu gaadhsiiyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah gaar ahaan yaxye xamse yaxye dhammaan iyo inta magaca iyo maqoodiga garanaysa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidul carafa waxaanu joognaa hoteelka bariga caasimadda hargeysa waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha munaasabadda ciidda bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum dhammaan muslimiinta oo dhan gaar ahaan reer somalilan meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa runtii waalidiinteena waan salaamayaa iyo ubadkayga iyo oryahayga dhammaan waan salaamaya wallaahi caruurta waxaan u keennay kolley inta badan haddii ay guryaha ku xidhan yihiin ay waxbarashada ku maqan yihiin maantoo kale waa maalinta caruurta nafisi lahaayeen ay ciyaari lahaayeen farxaddooda lagala qayb qaadan lahaa run ahaantii saas ayaan u keennay
maxaad yaallo aad caruurta u keento lagu ciyaarsiiyo? Kaha waxaan ku xidhnayn muddo dheer baan ku xidhnayn oo runtii aan caruurta u keeni jirnay. Marba mar ka dambaysa waxaad moodaa inay tallaabo kusii darayeen. Hadda waxyaalaha badan ina soo jiitay waxaa ka mid ah boorkii oo runtii nagala nabay. Waagii hore dhas badan baan haysan jiray, hadda waanu ka laadannahay. Waxaad moodaa ilaalin badan iyo baraarujin badan oon markii hore la baraarujin jirin. aniga waxa igaga jawaabay ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid, walaalahay, ehelkayga iyo ciddii magacayga muqayba garanaysa. waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay sanadku sanadkiinagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. daawadayaal, hadda waxaan joognaa hotelka mid ka mid a dhallinyarada ama asxaabtaan saaxiibka nahay. runtii waan la joogaa, aynaan caruurtiiba wadaa munaasibadda ciidu doonaya inuu salaamo. bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa shambiici mursaliin nabiyina maxamed. aawana ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inuu soo gaarshiiyey farxadda ciid al adxa. waxaan salaamayaa ummadda islaamka gaar ahaan adduunka oo dhan isugu islaama, gaar ahaan cidda taagan xaramka barakaysan ee sacuudi arabiya. waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda ciidan qaran, saddexda gola qaran. waxaan kaloon salaamayaa suxufiinta somalilan oo had iyo jeer u heegan si ay dadkooga iyo dadkoogaba isku bari lahaayeen. waxaan kaloon salaamayaa marwadeeda qaaliga Fuusi Ibraahim Xaashi iyo caruurteeda Jamaal Caynaan Axmed, Maxamed Aamin Caynaan Axmed, Tayasir Caynaan Axmed, Cabdishakuur Caynaan Axmed, Barwaaqo Caynaan Axmed. waxaan kaloon salaamayaa inanteeda kale Hibo. waxaan kaloon salaamayaa dhammaan waalidka oo iyo Shukri Faaracaar iyo Aba Axmed Ismaaciil iyo dhammaan ciidamada qalab sida dhan se u dhammaystirayiin iyo tali gaar ahaan taliyaha ciidanka Biliiska taliya Jarnaal Cabdulaahi Fadil Iimaan. waxaan kaloon salaamayaa walaalkayga suxufiga iyo walaalkayga kameramaanka baan leeyahay. kulli caam wa antum bilkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caynaan, waxaan arkayaa inaad caruurtii waddo oo halkan keentay hoteelka, maxaad ku dooratay barkawar? wallaahi bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan ku doortay kaa horta waa yar faal la saakaba. waxaan ku doortay uun in wilcheerka wato ama baaskiilada wato sekuuritigu ii soo daynayuubaan oo dee iya cagaha socodiya oo haddii kadin kale dhigi la maan keenaan ba caruurta caafimaad baan ku hayn lahaa. magaa wallaahi soo dhaweynta qaaliga ay sameynayaan shaqaalaha kaa iyo sidae dadka jilicsan iyo dadka dhallinyaradaba u ururinayaan ayaan ayunbaa ii keentay. aynaan ka waran qalabka caruurta iyo sida raaligelintooda. bismi illahi raxmaani raxiim, de kan yar baa kula kaayige cidna ma garanayo maxaad kii abuuray baan subxaana allah. waa ilmo yar sabiya markaa wuxuu inuu kaayige markaa de wax qalbigii bilaad caruurtii ku batay weyno isbeddel iyo horumar la taabanka saaka de kale waxa ilaahay fadligiiba ah in jaygii aan gurguranay saaka iyo anii saaka igu horeysa jay baan ka baqanay inaan gacmaha la galo oo gacmaha iga mudaan. markaa waxa ilaahay mahadiyaba inaan roog dul fadhiyo oonan jayba taabanaynba wada ku maasayn maamulkii shaqaalaha kaa business center iyo dadkaygii asxaabtaydiba ayaa ka salaamayaa. waxaan leeyahay ciid mubaarak maal ciidayn taqabal allaahu minna wa minkum. waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland. waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalahayga banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidankayga socdaalka labadaba waan salaamayaa. waxaan kaloon salaamayaa dhammaan guud ahaan ciidanweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu bahwadaagta ahayn ayaan iyagana aada u salaamayaa, hadday booliiska tahay, milatariga, asluubta, badda, debdamiska iyo ciidamada sirdoonka intaba aad baan u salaamayaa. waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. waxaan arkayaa maadaama meeli loogu talagalay joogay caruurta, waxaan filayaa inaad caruur keentay, aad halkan keentay saan filayo. haa, maasha allah, caruur baan keenay, afar caruur aan keenay hadda way ciyaarayaan. waxaan saaray bahashan dheer ee maaragtay aadka loo soo wareegayo, waxaan saaray baabuurta duunyaha intaba iyo deloxooyinkii kaleo iyaguna maaragtay ee ka mid a sarfayska ay bixinayaan kaha business center. maxaad ku dooratay marka halkan inaad caruurta keentay? wallaahi kulli dhowr leexo horaan ugu wangeeyay caruurtayda, barwaaqo waan geyn jiray, waxaan geyn jiray kuwa yoga kaloo dhan waan geyn jiray. laakiin tan waxay kaga duwan tahay horta kow way ka qalab badan tahay, board ma laha oo dee kuwa kale board bay lahaan jireen. sidoo kalena waxa weeyaan waxaad moodaa qalabkooda uu ka cusub yahay, waanu saasaan ku soo doortay dee qalabkaa ka faraha badan leh iyo meeshuon board lahayn iyo environment deganoo runtii nadiifa ayaan aad ugu soo doortay iyo adeegii kale cuntado iyagana laga helayo meeshii daafailablka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliland oo dhan, waan aad baan u salaamayaa.
نمان مسلمین تر دوام سرای گارهان و در هر سومالان مرکه حیطه و حسابم یهودی ی حساس که ی عروت هیلا این هر کن عید دوام و گفه سینی سلامیا آبهای و سلامیا هویدی و سلامیا مذاحون ها سلامیا دمان تیم مش چوکتو سلامیا سپت عید و حسلامیا اهل کیج قرابه دیده و مدت اسلام کردم کنتم بعام بالخير عید و نکسر بان ملک استو چوکتن عید موارق بان لای آبهای هویدی دمان انت ماما يالي اي هويدي ابهاي محل المركا عيد مبارك مع العيد ما درير سومالي لان الهي نبدي نسيه با مهدل الهي عيد نسيه با مهدل سدو كلو وحان كسلاميا ان كايغي وانا العيد لو برع كو عيداي والديتي والديتودي كلا ايو فاميلكي اصحابتي اودن اديا دود ما ستاي قمان ادغونا ان وحان سلاميا وان كايم درنتو وان سو سلامي مدحويني جمهوريه سومالي لان مدحويني مصبيح عبدي كخيغيكيسا عرورتيسا دمان عيدمدا قرنكا كل دوين وحلها عيد مبارك كل عام وانتم بخير. مقاول عمرك هذا؟ مقاي هو أحمد موسى دجال. أحمد إياد مناسبة عيد هذاك في زني السلام. مناسبة عيد وقرينا أرتوا حنك السلام يا لكان ومدة مسلمين تعمل كستي شوكتو جارهان ومدة سوماليات وحلها يجي كل عام وانتم بالخير. فلين عروك أنت ماشي سندري ميو ودوالي تهاي. ما حد قد دورت هناك عروت أنت كنت halkan waxaan ugu dooranay ciyaar kala duwan ay carurtu ka helayaan oo kuwi dibadda laga heli jiray markaas daraadeed baan u nimay halkan waxaad leedahay qurbajoog laftooda maxaad iga leedahay qurbajoog laftooda waxaan leeyahay wadankii waa aragtaan wixii dibadda laga heli jiray oo dhan ay ganacsadeen oo keenay marka wadanka u soo jira oo isku ilaabin qurba hadiis fali hadii iyada ka salaan samayna sidoo ciida waxaan ka salaamaya umada nay maxamed ee muslimiinta meel kasta joogan waxaan aad iyo aad u salaamaya hooyada iyo aabaha khadra abdullaaciga iyo yusuf cali xirsi iyo umada nay maxamed ay garanaysaa salaam aleekum alaay ciid wanaagsan ilaahay ciideeda kale bash bash iyo barwaaqay inuu gaarsiyo waxaan kala salaan qaaliye siinaya madaxweynaheena muuse cabdi biixin ilaahay xilka uu siyaadiyo waxaan kala salaamaya umada nay maxamed magacaygu waa maxamud badal nabur محمود مناسبة عيدة هذا كيف السنية شعلنا سلامته والواحد شعلنا سلامه أنا مناسبة عيدة أوجد كيف السنية إن لما نمد الإسلام كا ملك ستيشوكتو جارهان رئيس مملان مد رئيس مملان إن واحد لا يحمل يو أنا وقف هذه السنة مرابط مناسبة عيدة أوجد إن جارهان واحد سي سلام يا أهل ذي دي قرابي أنت ما عاجي مقاي قرنا سا يا الكي والدين تي إن دمر كيغا een wax lay ciid mubaarak waantu gair maxamud een wax filay kulan arur keentay halkan maxaad ku dooratay halkan aad keentay ka arurta walaal waxa ku dooratay kulli arurtu waan geynaa barwaaqo ee miyiga magaalo meel kasta laakiin iyaga halkan maanta doortay maalmo meel bay doortaan iyaga halkan maanta doortay dhikaanigi marka maxay ka duwan tahay meel kale kulli walaal een roogag een meesho wasaca een garoon kono garoonkeedo weyn in qalbkeedo farabadan in roog iyo la dhigado qalbkiyo farabadan carurta loo soo kordhiyay roog la dhigay wax badan bay kaga duwantay wax badan ay kaga duwantay daawadayaal hadda waxaanu joognaa hoteelka bariga caasimadda Hargeysa halkanaanu joognaa waa xarunta lagu talagalay markay dadka ciyaalka u imanaya halkan lagu ciyaarsiiyo carurta ama lagu maaweeliyo maalmaha ciid iyo maalmaha kale ee fasaxyadaba waa halka laga baafiyo waa idaacad qalab ku dhan baa yaala magrafoon baa ku xiran waxaan doonayaa markii hore aan ka hor dhicin laakiin aan ku horay magaciisa markii hore salaamano halkan baan kula joognaa magrafoonkii baa haystaa dadka u sharax waxyaabaha aad qabato iyo halkan aad waxaad ka sheegto markii hore anigu waxaanahay idaacadda wareegtay Hargeysa ninka aan wax ku haysiyo isagoo lugaynaya markii hore adigu Hargeysa dhamaan ku wareegaa Hargeysa ma la iska soo dhaafo qaybta wareega idaacadeeda markii la iska soo dhaafo maanta waxaan u joognaa hotelka Kaah anigu waxaan u qaabilsanahay inaan dadka ka wacyigeliyo si ma ogtahay carruurta loo ilaashado si ma ogtahay qof waliba carruurtiisa u ogaado si aanay u amban marka waxaan u kala sharxnaa qaybaha hotelka waxa laga helo qaybahaas oo dhan u kala sharxnaa qaybahaas waa alaabihii oo nooc walba leh waa meel lagu ciyaarayay bal sida hoteelka ka waxa uu leeyahay qaybo badan oo casri ah oo uu kaga duwan yahay qaybo badan oo ku yaala dalka Soomaaliland waxa ka mid ah qaybihii cuntooyinka oo iyagu kugu diyaara mar walba
waxa kamida qaybihii lagu nasanayo beera gaar oo waaweyn oo lagu naso oo dadku cuntayaan waxa kale oo leeyahay ee baarkina aad baabuurta dhigato oo aad ku aamini karto baabuurkaaga muddo dheer bar waxana sida hotelka ka hayn waxa ay siin bay leegteena kor ugaad adeeg bar oo hotelkeenu waa ka kaafi adeeg weeyi oo ku kaafi aya kulayl bal qabo umare cimiladu ku kulanta ka hore FT weeyo aadamiga ayaa ka shade hotelkeenu waa ka bal kaalinteenu igi doona kor ugaad adeeg bar oo kaalinteenu waa ka kaalinteena balaaran bilcudii wadan weeyi naftada bugta badro saafi weeyi baggaasna waa kan barkikeeda balaaran barbarka iska taagto boqolaal mitir weeyi hadaad boorka jilaado kaaba badhihiya barbartiisa shaqaale way ku baashiraysaa washmaanka babadho barkinka ka sheeya baabuurta la dhigtaa adeegeeda balaaran dukaan barbarkaasa xafiiskeeda balaaran hudheelka ka baalayna oo ku baashirayaayo intada bugta munaasabada ciidada ka fadhiisanaya walaal waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta oo idin meel walba ay joogaan muslimiinta dhamaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu anaam wa antum bilghayr waxaan arkay inaan caruurtii aad wado waxaad ku dooratay inaan ka caruurtii jawiga halkana baaxadiisa ayaa dad ballaarantay meel muxuu ahaa baaxadda iyo alaab qalabkan lagu ciyaarayo intaba ayna soo jiiteen aan ciid walba keeno ciyaal ayaan ku doortay qalabku waxyaabaha caruur soo jiitay aad ku keentay maxay waxaa ka mid a deeleexada wiish bahalka wareegaya leexooyinkan ciyaalka habigooda iyo hubigooda waxay jecel yihiin mar annagana la jecelleen ayagaa doorta markaa halkan baad keentay haa naka cabdirashiin adar iyo salaamaysaa hooyadii aabbahay macalimiintayda adeerayaasha aftiyaashay dhammaan muslimiinka oo dhan hadlada markaa ciid mubaarak axmed iyo salaam saada ka baxaysanay munaasabada ciidda walaalo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan salaamayaa hooyadii macaan saare daayre oo maxamed iyo aabbahay cabdiraxmaan waxaan salaamayaa xaaskayga marwooyidil baasha kilaaskaahin inankayga yara curad maxamed dhammaantood waxaan salaamayaa wixii magacayga iyo muuqaygaba garanayaa aad iyo aad iyo idinkoon idin salaamaya annana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak baan idin leeyahay ayo daawadayaal waalidiintiiyaga laftigoogu dee munaasabadda ciidda ayay hambalyo dirayaan caruurtii bay wadaan meel lagu ciyaarsiiyana way keeneen marka hore magaca sakariye maxamed baa la yidhahdaa sakariyo salaamaysaa munaasabadda ciidda waxaan arkay adoo caruur wada gacanta haya iyo salaamaysaa munaasabadda ciidda dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr sanadkan sanadkiisa ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo iyo rayn rayn iyo nabad aynu ku ciidna tan oo kale sanadka waxaabaad moodaa in xalay roobkiina si fiican u da-ay barwaaqo qurux doog nidaam habka wada degan ayaan ku ciidanaa marka dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba waan salaamayaa ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr samir adoo ka faadaysanaya munaasabadda ciidda iyada jeclaanaa salaamta walaal horta waxaan salaamay qaranka jabhadda somalilan gaar ahaan madaxweynaha jabhadda somalilan golayaasha ciidamada qaranka dhammaan waa salaamayaa iyo waalidiinta iyo caruurteeda iyo gabadheedii kullum waa salaamayay iyo intiina wareysanaysaba salaamka waxaan ku doortay halkan horta way ka fiican tahay meelaha kale marka loo eego waan geen jiray meelaha kale runtii lakiin marka waxay kaga fiican tahay dhulkeedu aad buu fiican yahay mida kale waa arkaysaa doorka waxaa la dhigay roog baa la dhigay siiga male dabayl male saa laajiid baan ku doortay iyo qalab fara badan oo yaalla halka ka waran meelaha kale aad egeen jirtay markaad isbarbar dhigto caruurta laftooga ka war dareenkooga subi wallahi walla markaad u fiirsa caruurta miyi magaalaa jirta barwaaqaa jirta kulli waxay koonaa ka hanigeen meel kale hanigeen bay koonayaan mar waxaad ku qasban tahay maanta maandaamay tahay maalintii farxadda aheyd jooskooda inaad raacda caruurta joos ma lihiin caruurtautixgelisa u baahan tahay makaaba ka hanigeen bay dhahaan markaan waxaan tixgel kaha maadaama serviskeeda ka badan tahay marka sababtaasaan u keenaa kaha laftigeeda doorashadooda aan u keenaa munaasabada ciidda aad ka fadhiisanaya walaal waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan haddana si khaas ahaan u salaamayaa inta af soomaaliga ku hadasha meel kastay daafaha dunida ka joogaan waxaan leeyahay walaal ciid mubaarak oo kulli caam wa anta bilkhayr walaal kolley maanta waa maalin farxadeed caruurtana ina la ciidsiiya ayay u baahan yihiin waxaan ku dooranay aroorta hore waa yaraa dad badani ma joogaan marka inaan soo yarka lihiyo ayay igu qasabtay si aan waqti ugu helo ay ciyaalku halkan igu ciyaaraan marka saa darteed baan ku doortay meeshuna waa meel fiican koono magaalada koonaha magaaladana way ku taallaa oo sixmad way ku yar tahay sidaa darteed baan xaggan u doortay inaan imaado kaa ka waran qalabka caruurta haddaa momenti markan soo galay aad baan ugu farxay maadaama waxyaabihii aan qurbaha ku haysanay aan halkan iga muuqdaan oo ciyaalka lagu ciyaarsiin karo waana wax lagu farxa weeyaan walaal qurbaha la jooga caruurta halkan timaado dadku waxay isweydiiyaan meelay caruurta xilliga nasashada iyo maalmaha fasaxada la geeyo
markaa maxaad sidee dadka qurbahaad la hadlayay maxaad oran lahayd wallahi waxaan oran lahaa marka ugu horeysa dadka qurbaha jooga ciiddeenu waa lama huraan qofka bini aadamkina haddii aad ilmaha aan laga dhisin xagga baysiga ee diinta wuxuu kuu yahay baa iska yar markaa waxaan ku talin lahaa dhammaan inta qurbaha joogta ama ummadaha meelaha kale jooga qurbaha khaasatan westernka waxaan kula talin lahaa inay xaggan yimaadaan oo intay dad badan oo baqanaya jira oo isle ma celinayno laakiinse waxaan kula talin lahaa inay iyagu yimaadaan marka ugu horeysa ay arkaan waxa halkan lagu haystay iyo arrintu siday tahay kabacdi iyagu way bedeli doonaan fikirkooda oo way iman doonaan si ay la tahay aniga bismillah waxaa la yidhaha magacayga mustafa cali faarax mustafe adoo ka faa'iidaysanaya munaasabada ciidda iyo jalaad inaad salaanto halka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mar saddexaadka waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay mar afraad waxaan salaamayaa ooridaydii dhammaan dadweynaha soomaalilandna aad baan kullu caam waantu bikhayr baan leeyahay waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay waxaan salaamayaa faamigayga maamaday xaliimo camir liibaan gebi dhammaan wixii magacayga muuqayga garanaysa iyo adiga salaamayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash ilaahay nagu gaadhsiiyo aad iyo aad baan u faraxsanahay boonfeed baan ileeyahay waxaan ugu dooranay kolley inta badan caruuruhu guryahay ku jiraan maalin baa lasoo saaraa dee maalinkii halkanaan la keenay oo aanu bilay garoonkan caruurta u keennay si ay bal ugu farxaan maalintaasoo igu ciyaaraan waxyaabaha caruurta qanciyey waxaa ka mid a leexooyinkan waxaa ka mid a faraskan oo la fuulayo waxaa ka mid a bahashan oo aadka u dheeree la fuulayo waxyaabo badanoo caruurtu ayaad ugu faraxsan yihiin baa jira dee waa maalin farxadeed daawadayaal weli waxaan ku jirna barnaamijka salaama ciidda marka hore magaca magacayga maxaad bilaa ismi maxamed yaa salaamaysa munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay dhammaan faamiligayga reer abtigay iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyaday aabbahay iyo walaalaha iyo adeeraday maxaad leedahay ciid alcaafiya iyo aabbahay iyo walaalahay iyo adeeraha iyo inaabtiyaday musabiixina waan salaamayaa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastii joogta gaar ahaan ummadda soomaalida waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa dhammaan asxaabtayda iyo faamiligayga iyo qaraabadaba adoona salaamayaa marka maxaad leedahay waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciiddeeda ilaahay bashbashiya barwaaqay nagu gaadhsiiyo dhammaantiin maxaya khayrkooda ciid aan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka joogaan baan salaamayaa gaar ahaan waxaan u salaamaya waalidkii baan salaamayaa iyo hooyaday aabbahay waxaan kalean salaamayaa madaxda qaranka ee somaliland ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha kala duwan ee qaranka dhammaantood waan salaamayaa anigoo leh dhammaantiinba ciid mubaarak kullu caam waantu bilkhayr waxaan ku doortay inaan caruurta kala qayb galo farxadda kala qayb galo taasay u kaliftay inaan xaggan keeno marka hore waxaanu salaan u dirannaa ummadda islaamka meel kastay joogto gaar ahaan ummadda reer somalilan waxaanu leenahay kullu caam waantu bikhayr mar labaadka waxaanu salaan u dirannaa xukuumadda somalilan qaybaheeda kala duwan ciidamada qaranka ciidamada boliiska amniga sugaya dhammaan waxaanu leenahay kullu caam waantu bikhayr sanadka sanadkiisa ilaahay bashbashiya barwaaqahay nagu gaadhsiiyo intaa markan ka tago runtii kah bisnisanta ahaan maamulkii kah annagoo ku hadlayna magacii kah waxaanu runtii u diyaarinay ummadda reer somalilan waxaanu leenahay marka hore soo dhawaada soo dhawaada waxaanu ku soo dhaweynaynaa qaybaha ay ka koobantay kah business center oo kala ah runtii qaybta balay garoonka oo runtii ay ku ciyaarayso caruurtu oo noocyo fara badana oo doonyihii le oo feriswiiladii le oo leexooyinkii kale le oo kuwii raray wareegaya le oo tareenadii le oo runtii gawaadhidii raray le oo bombakaariskii le runtii qaybahaas oo fara badan iyo goobtii loogu talagalay in ay qaado ilaa 10,000 oo caruura
oo runtii aanu roog dhignay oo aan runtii rooga aanu dhignay u yahay si aan dhas ugu duulin caruurta oonu ku soo kordhinay inuu roog dhigno ay wada green noqoto lukaaso wax dhas aan la arki karin marlabaadka waxa kale aan u diyaarinay runtii qaybtii restaurantka oo hoteelkiya oo iyaduna intaa in leeg oo dadka sabalay garayn karta oo qaybtii fadhiga cuntada ah iyo qaybtii takeawayga labadiiba leh iyo waxa kale aan u diray dadka faraha badan ee intaa leeg soo gelaya runtii hadii caruurtooda cid weydaan runtii baafintii iyo runtii dadkii security-ga haye gudaha ku jiray iyo security-gii dabada oo runtii ilaahay khayr siiyay ciidamada booliska si gaar ah noola shaqeeyaan baarkinkii weynaa runtii oo ilaantaas oo gaadhi oo intaas umada gaadhidii sidee xareynaya runtii oo isaguna ugu talagalay waxa runtii aan ugu talagalo kale supermarket-kii oo isaguna qaybihiisii kala duwanaa leh oo nooc walba leh waxaan ugu talagalay fuel station-kii oo isaguna runtii shidaal tayo la iibinaya waxaan ugu talagalay runtii iyadana qaybtii caafimaadka gurmadka degdega ah oo haddii wax dhimti yimaadaan runtii aanu runtii si gargaarkii degdega ahaa uu yimaado ayaanu iyadana runtii diyaarinay waxaa runtii kale oo diyaara iyaguna ilaahay khayr siiye ciidamadii dabdamiska Soomaaliland oo si hagarlaana iyaguna noola jooga noola shaqeynaya ciidamada booliiska oo hagarlaan noola shaqeynaya ciidamada taraafikada Soomaaliland oo iyaguna sida gaadiidka u kala hagaya waxaa runtii aanugeen aad iyo aad ugu mahadnaqnaa TV-ga qaranka oo isaguna warbaahinta runtii wanaagsan ee ciladu ku jirin had iyo goor ay umada u gudbinayo isaguna si gaar ah runtii noola jooga waxaan leenahay umada reer Soomaaliland waxa laaliya waxa tabaysan ma jirto goobihii raaxada goobihii hadhka goobihii bilicda goobihii runtii cuntada goobihii ciyaarta intii oo isku qofolan goobihii caafimaadka supermarketadii masaajidkii oo iyadana runtii mid weyn oo wada qaadi kara umada intaa leeg runtii ay ku wada tukan karto ah oo isaguna diyaar ah runtii baarkinadii oo aan iga durug iyo iga daba qaad midnaba lahayn runtii waxaan leenahay reer Soomaaliland soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada waxaan intaa ku daraya runtii dadka intaa leeg ee imanaya runtii goobaha lacagta laga qaadayo iyadoo iyadana diskoonkoodi la socdo oo runtii maamulku sidaa u dhex wareegayo oo wixii cabatina la xalilayo oo wixii diskoono diyaar loo yahay oo runtii ayaan intaa ku soo dhaweynaynaa Soomaaliland madax iyo mito waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada waxa kaloo iyaguna runtii jira fardihii oo iyaguna runtii ka qayb qaadanaya qaybta ciyaarta ciidda ka qaadanaya isla mar ahaantaana waqtiyada kale ay ku tababartaan qayb ciidamada ka mida iyo qayb shicibaba ay ku tababartaan si ay runtii maalmaha dabaaldega aanu islahno lagu dabaaldego iyaga laftooda aanu ka qayb gelino fardaha iyaga dabaaldega maalmaha xuska qaranka runtii waxaan leenahay iyaguna fardahaasuna waa goobtay ka mid yihiin ciyaarahay ka mid yihiin oo dhalinyarada aan ku soo dhaweynaa caruurta aan ku soo dhaweynaa runtii waqtiyada kalena tababar baaban ku bixinaa iyadoo bilaa aanan waxba xisaabin waqtiyada tababarka ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa waanan idin salaamanaa waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqaha inagu gaarsiiyo amniga allah inoo sugo nabadgelyada allah inoo sugo qaranimada allah inoo sugo runtii waxaan aad iyo aad usii salaamanaa saddexda golo qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland